Wahagaag, arin cajiiba. Siyaasi laba sano ka hor geeriyooday oo la aasay kadib markii wiilkiisa uu noqday madaxweyne. Siyaasiga la yiraahdo Tena Tshisekedi oo u dhashay dalka Congo ayaa lagu aasay magaalada uu ku dhashay. Waxana siyaasigan magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgiumka uu ku geeriyooday bishii Febraayo ee sanadkii 2017. Meydka siyaasigan oo mucaarad ku ahaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Joseph Kabila ayaa muddo lagu hayay dalka Belgiumka. Waana sababta aan loo aasin oo lagu sheegay inaysan isku fiicneen madaxweyne Kabila oo dhowaan xukunka ka degay. Meydka siyaasigan ayayna suuragashay in dalkiisa hooyo la keeno kadib markii wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Felix Antoine Tshisekedi uu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha Congo uu dhalay siyaasiga meydkiisa la keenay Congo iyo siyaasiyiin badan ayaa garoonka ku soo dhaweeyay, waxaana aaska siyaasigan oo caan ka ah dalkaasi ka qayb galay madax iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Antoine Tshisekedi ayaa geeriyooday isagoo 84 sano jira, waxaana uu siyaasigan horey u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Congo. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay in uu dalkaasi madaxweyne ka noqdo. Dhacdadani waxay qayb ka tahay dhacdooyinka ka dhaca caalamka, iyadoo qaaradda Afrika ay ka mid tahay qaaradaha dunida.